maalin maartay sabti ama hada weekend dhalinyaradu badi galabta shaqay aadaan habeenkii waqti dambe ka soo baxaan insha Allah ta'ala adiga sheekh maxamed ahaan iyo qoleenka Abu Hurayra ayaa waxaan ka codsan doonaa insha Allah ta'ala intaadan bixin hal maalin oo kala weekend ah qabla safarkaaga insha Allah ta'ala inaad maartay aad noo sameeysan dhalinyarada baaqatay caawi helweysa fursadda inay ka soo qayb galaan in maartay ay fursad u helaan inay kula kulmaan insha Allah ta'ala ikhwani ahibbi fillah barnaamijkeena caawi wuxuu ka qoman doonaa kelmadda sheekh uu noo jeediyo kabacdina su'aalo yar yar sida waqtigu noo siiyo ayaan gudbin doonaa insha Allah ta'ala hadalkiidu ku dheereen maayo waxaan ku soo dhaweynayaa sheekh maxamed sheekh Umar Dirir فليتفضل شيخ سديد العالمية فانتون انه حواهي هاتي انكفر سوني تمنتج اسلام نقل إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد إخواني في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته فرحت بقيتهاي إنaynu halkan mar saddexaad sida sheekhu sheegay isugu soo noqono ilaahayna waxaan ka baryayaa marar kale inay isugu soo noqono jannadana uu inagu kulmiyo waa dunyada laguma waaro waa iska safare maalin maalmaha ka mida qof waliba uu ka tegayaa meel aan laga tegaynin baa jiro jannada Allah hayna geeyo masaajidkiina kulli staa sheekhu uu sheegay wuu iska kooban yahay waa yar yahay laakiin macnuhu ka weyn yahay oo dadkiina xaadiriinta masaajidda waaweyn baan intan leegayba imanin dhismahana lagama eega iyo gidaarada dadkun baa laga eegaa marka taa waa ku faraxsanahay in xuduurkiinu aad u wanaagsan yahay iyo inaydan qolo kaliya ahayn dee geeskii Afrika oo dhan tihiin taasina oo in doonayna geeska Afrika in la mideeyo la ballaariyo taana waa ku mahadsantihiin intaa marka laga soo gudbo kolayda su'aalana waynu yeelan saa sheekhu sheegay insha Allah kelmadda horena ee wacdiga waanada ana waan qadimi doonaa insha Allah Allah inagu anfaco kelmaddan idiin soo dooray waxa weeye wasaa'ilu thabaati calaa diin illaah waxyaabaha kugu sugaya diinta ilaahay markaad doonaysa diinta ilaahay inaad ku sugnaato oonad ka duulin duufaanada iyo dabayluhuna kaa qaadin waxyaabaha sababta kugu noqonaya wasaa'il athabaat calaa diin illaah diinta ilaahay ku sugnaanshaheeda waxyaabaha loo adeegsado taana waxaynu mawduuca u dooranay dee diintu waa raasamaalkeena hadduu qofku dad leeyahay oo dal leeyahay oo uu dunyo leeyahay oonu diin lahayn ma wax jira maaha idinka arkaya ummadihii diinta waayey ee wax walba haystay maanta wareer baa haysta way wareersan yihiin dadku xaggooday usoo yaacayaan iyagiina meelay u cararaan bay laayihin waa kuwa isdilaya waa diin la-aanta raasamaalkii weeye markaa يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة
masalada labaad ee kalifaysa inaynu ka hadalnaa waxa weeye maanta dee qofku markuu halkan joogo waktigan casriga kolkuu halkan joogo wax badan oo tashuushaa diintiisi laga furaya ama waxyaabo badan baa diintiisa ku jahaysan hadduu yahay qof weyn iyo hadduu yahay qof yarba saa daraaddeed in aada la isugu baraarujiyo haysashada diinta iyo adkaysashadeeda iyo ilaalinteeda arrin aada u muhiima wey waana ka nabigule caduu calayha binawaaji diinta gows dambeedka ku haysta foolashan hore laguma haynaya xaggaa dambea lagu haynaya waa la ilaalinaya man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin qofku ilaahay khayr la doonay diintu fahamsiiyaa qodobka koobaad waxa weeye wasaa'ilu habaat ka mid a aliqbaalu cala alqur'aan markaad doonaysa inaad diinta xejisato asal bay leedahay oo qur-aanka ah asalkaasaad ku dhegaysa sida loogu dhegayaana waxa weeye qur-aanka in la barto iyo in la rumeeyo iyo in lagu cibaadaysto iyo in lagu camal falo oo la isku xukumo dowlad iyo shacabba iyo in la isku daaweeyo waa shanta arrimood xujada qur-aanka lagaga bixi karo inaanu qur-aanku ku xujaynin nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda uu ka cawdo ilaahay baa ka warrama wuxu uhi waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran cabashadaasuu nebigu soo gudbiya wuxu uhi ilaahay ow tolkay qur-aankii way ka tegeen marka ka tegiddaa iyo hujraanka ah qur-aanka waxaa lagaga baxsan karaa lagaga badbaadi karaa oo ahlulqur'aan lagu noqon karaa shanta arrimood bay leeyihin ummaddu culimadu shanta arrimood bay leeyihin aliimaanu bilqur'aan wa tacallumuhu qiraa'atan wa tafsiira in la barto iyo in lagu cibaadaysto oo dee sa aynugu cibaadaysanayno laga fikiro macnuhu sheegayo iyo in la isku daaweeyo farmasigun baynu ku carnaa qur-aankana waa la isku akriyaya waa farmasi kale oo dawadiisa leh iyo in lagu dhaqmo shanta arrimood waa in la helo ilaahay baa wuxu uhi kadalika linuhabbita bihi fu-aadaka waratalnaahu tartiila qur-aankii waan kugu soo dejiyey linuhabbita bihi fu-aadak si qalbigaagaa nugu dejino marka qalbiga dejintiisii waa qur-aanka innaguna waxaynu ka warramaynay diinta waxa kugu dejinaya kugu sugaya marka qur-aanka aynu hel u noqon odayaasha caruurta waayeelka gurigu yuu noqonin guri qur-aanku ka maqan yihin guri aan qur-aanka lagu akriyayn waxa uu la mid yahay buu nebigu uhi kalbayt ilkharib waa guri kharaabadahoo bisadaha iyo jiirka iyo galayaan buu la mid yahay marka qur-aanku waa inuu ka shidaado guriga halkii heesi ka bixi lahay qur-aanka waa in lagu subcinayo qur-aanka waa in lagu tukanayo qur-aanka waa in laysku waaninayo qur-aanka waa in lagu wardinayo markaad guriga galaysa iyo markaad seexanaysa iyo markaad waagu ku baryada qur-aanku waa inuu markaasaa dabeetna shayaadiintu cararaysa waa ka nebiguna gurigiina ku akriya qur-aanka waxaa ku akriyaa bule suuratulbaqara meesha suuratulbaqara lagu akriya shaydaanku ka carara waxaa labaad aliltizaamu bisharci illaahi waalcamali asaalix in lagu dhego sharciga ilaahay guud ahaanba qur-aanka xadiidka fiqiga cilmiga diiniga ah oo dhan ku dhaqankiisa macnaa waa camalkii saalixa ah taasi waxa weeye tii hore waxay qur-aankii laakiin tanina waa camalkii saalixa ah guud ahaanba waa tacabkii aada samaynaysay si aada janno u hesho yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati اdunya wa fi laakhira adduunyadii aakhiraba ilaahay dadka iimaanka le mu'miniinta ah wuxuu ku sugayaa diintuu ku sugaya ilaahay baa sugaya marka cidduu sugaya wuxuu tilmaamay inay tahy aladiina aamanuu dadka mu'miniinta ah dadkii aan iimaanka lahayn muu sheegin inuu sugayo wax lagu sugaaba ma jira dee waa asxaab azallaat wadalaalaat way sibiraxdeen kuwaas markaa goor walba waxaynu ogsoonaanaynaa cid waliba xaq bay leedahay laakiin xaqa mudan ee ugu horeeya waa ka ilaahay marka maanta wax fara badan waxa xaqii ilaahayna dhaafiyey xaqii naftaada xaqii awlaada xaqii oorida xaqii ummadda intaasoo dhan haddaad u ordayso xaqii ilaahay dayacdo kuwa kalena waxba kama jiraan marka xaqa ilaahay laguma safaadayo
حق إلهي ورقم واحد وكو وحق إنه أبور وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ معاذ وموقت حق إلهي كله الضوامها وين كل عابدان كاسنا وام أرنت الصدق هذا إنه سوق كريس الدين وحوي تدبر قصص الأنبياء والصالحين. نبي يدي هراء يدك ونكسنا قصوين دحل قلب القرآن وشاي. نبينا عليه الصلاة والسلام قصوين كآت بوغورنا قصوين بوغ بري واحد شري من غير بنو إسرائيل وعين كاسة يتكلم عين كاسة من قبل كتب تحديث كآخره انت أو قصة أي قرآن حديث كي قرآن كباي كورهمية إلهي باتاش يقول وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. waxaan ku sheegayaa buu qisooyin badan oo nabiyadii iyo rasuushii ay lahaayeen ma nuthabitu bihi fuadak ila tathbit baynu ka hadlayno waa qalbigaaga sugaya qisooyinkaas markaad akhrido qisatu ashaabi al-ukhdud wa qisatu saharati fir'aun wa qisatu al-anbiya'i jamii'an maxaa soo maray ummad qisada akhriyaysa waxa la soo adduunyadan imika deewgumay horreynini warigeed buu waxaan u baa ka soo jiray waxaana ka jiray waxa saa qabsaday marka qisooyinka quraanka marka saa u akhriyayso qisooyinka bugaagta ku qoran iyagu way ka duwan yihiin laana fiiha al-ibar wal-'idhat waanu iyo cashara laga kasbanaya waxaad akhridaa qisada adiya jeer suuratu marka saa u akhriyayso suuratul anbiya suurada nabiyada dad macnaha tafsiirka garanayso nabi walba qiso gaar ah Ilaahay ka soo bandhigaya mid la gubayo mid la xirayo mid nibiri liqay mid kale oo isaguna firdhanayo oo ka cararaya gaal waa nabiyada Ilaahay oo qayladoona markaas aad show balaayadani way soo siri jirtee sidee looga dabaashaa marka qisadaasina wax sahlan maaha waa wax laga faa'iideysanaya sida quraanku sheegay waxa afraad oo kamida wasaa'ilu thabati ala diin الدعاء دعاء aynu ducaysanayno oo mar walba awoodeena oo kaliya ma cuskanayno intaalkeena ma cuskanayno adduunkeena iyo aqoonteena kuma xisaabtamayno laakiin Ilaahay baynu kaashanayna awooda u weyn la cuskade lagu tiirsadaa waa Ilaahay subhanahu wa ta'ala istadaradeed ba nabigu oo lahaa muxuu u cawday buuri nabi Luut laqad kaana ya'wi ila rukn shadid tiir weyn buu ku tiirsanaay muxuu u cawday لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد وحو نبي لوط لها مركي نمانكي رقا وحكدا يدبادا كوحيني أي صووير رير كيسي مرتدي سيوان لاي وحو لحدي آن كو تير سنان لها تير عرق ما أنت شقار دي كقبل لها مركا النبي وحو أو تير عرق بو كو تير سنايو إلى هيا مركا إنو ساو عوضان ما يهين وعيد كلا وحموده المهم دعاء سنوين وبضينينا dad badan waxa laga yaabaa inay u qaataan inay odayaashu ducaystaan ama habruhu ducaystaan ama qofku markuu balaaya haysato inuu ducaysto war ducadu caynka ma ducada maalin iyo habeenba waa in carabkaaga ku taagnaata ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ducada waxa ku jirta quraanka ربنا لا تزغ قلوبنا ilaahu qalbigayga haleexin إلهي قلبي دين هذا قصوي آيات كلنا وحي الله ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين إلهي صق صبر دوش هذا كش أفرغ علينا صبرا صبر فربضان إلهي ونصيعه وانو سيناه وثبت أقدامنا عقها يغلس ودين تقصق قفكو هتصب بالرحضة ودعاه هذا عقيس سقيه نوشراه marka ducada muuminiinta ee quraanku ina baraya waa marka siyaabaad ku sugnaan karto inaad Ilaahay barido habeen iyo maalinba halka dollar ka barayso ee dahab ka barayso ee dunya ka barayso iska bari laakiin ha ka horeyso diin saadaradeed baa nabigu wuxuu ku ducaysan jiray yaa muqallib alqulub thabbit qalbi ala diini ilaaha qulubta rogrogow qalbigayga diintaada ku sug waa nabi maxamed alayhi salatu wasalaam سيد الأولين والآخرين قلبي آمن لقاها فتنة إلهي بهنونيي
lagaba soo saarayba halku shaydaanku fadhiisan jiruu dadka ka waswaasin jiray intoo la kala dilaaciya laga maydhayba haddana saasuu leeyahy inagoo ina tacliiminaya caaisho radia allahu canha xaaskiisiibaa waxay tihi ducadan waad badisaa aada ku celcelinayso warwarka kaa muuqdaa waa maxay markaa nebigu waxau ihi ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqalibuhaa kayfa yashaa quluubta addoomuhu waxay u dhaxeeyaan laba farood oo faraha ilaahay ka mid a dhinacuu doonu u rogaa midku doono gaal buu ka dhigaa kuu doono wuu halleeyaa kuu doono wuu hanuuniyaa ilaahay subxaana wa tacaala marka sababta kalifaysa inaan baryo waa taas buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ducadana waa badinaynaa waxaa ka mid ah alxirsu calaa an yasluka dariiqa saxiix qofku markuu camal falayo inuu wadada fiican ku dadaalo dadkiioo wada muslimay qolana wado qalloocan maraysa qolana wado wanaagsan bay maraysa qola diintii si saxa bay u fahmeen qolana qallooc bay u gashay muslimku dee mustawo keliya maaha dee isku wada mid maaha waa muslim hallaysan iyo muslim hanuunsan muslim caabida iyo muslim caasiya muslim naajiya iyo muslim la naarayo intaba uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi reer banu qoladii la odhan jiray yuhuuddu waxay u kala qaybsameen 71 qaybood kristankuna 72 ummadana imise u qaybsamaysaa buu waa maqasheen Soomaa 73 qaybood buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wa hunaaka firqatun waaxidatun naajiya qolo kaliyaana nabadgelaysan qoladaasina markuu ka warramay wuxuu yihi maa ana calayhi wa asxaabi aladiina hum ma calaa maa ana calayhi wa asxaabi ka dhigan waa kuwa ku dul sugan anigii asxaabtu manhajkaanu hayno wadadaanu marayno waa qur-aanka in la daliishado xadiidka la daliishado nebigii asxaabta lagu daydo to adiga arkaya maanta dad qaar masaajidda u dhisan yihiin oo aada odhanayso warsay ilaahay u caabudaa talo sidee yihiin yaa midibo qaar salaada noocyo kala duwan leh qaaraan tukanba qaarku idhaa waa jamcinaa qaarku idhaa waa naloo tukadaa soonkoodu qaar uu nooc gaara yahay waana dee meelahan la isugu yimiba had iyo jeer innaga wadankii marka la joogo dee dadku jiha qura wada jeedaani laakiin meelahan iminka la isugu yimi markaa aragteen qof waliba xor wixiisa u yahay ayaad yaabaysa shiicadoo quri waa imise firqadood khawaarijtoo keliya waa imise firqadood ad yaabaysa marka wadada saxda inuu qofku ilaahay ugu cibaadaysto wey haddii waddo saxa uu qofku marayo diinta kama dhace uu ku taagnaadaa hadduu waddo qalloocan marayana waxaa laga yaabaa inuu deg deg u gaaloobo ama dhinac kale u duulo nin heraqle la odhan jiray oo madaxdii reer yurub ka mid ahaa ayaa waktiguu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam xadiidku waa qiso dheer oo saxiixo bukhaari bay ku suganta ayaa wuxuu la hadlay dadkii joogay meeshaa dimashq iyo dhulkaasu ka madax ahaa waa hadlo wuxuu uhi wararta ninkan la yidhi waa maxamed oo carabtu ka soo dhex baxay wax tolkiisa ah ama wadankiisii ka yimi ma lahayaa oo inooga warbixiya haa waxaa la yidhi wallaahi safar ka socda maka ayaa halkan jooga yurub waa lasoo helo waa abu sufyaan oo nebiga sodog u ahaa waktigaa islaamin iyo col uu wato ayaa meesha maraya waray shir jarayd waray microphone kusoo dhaweey waraysi buu la yeeshay ninkii hiraqle wuxuu war ninkan adiga isku reertiina bal nooga sheekee su-aalo ciidaa ka badan oo saxafiguba cid weydiinin buu ku horgufay kaa miyuu yahay waxa miyuu berigii hore sheegan jiray dadka la socdaa miyay soo kordhaan mise way ka naaqusaan been miyuu sheegi jiray dadka muxuu farayaa su-aalihiisu way badnaayeen waxa ku jiray ma jirtaa cid diintiisa intay gashay ka noqotaa maya buu abi sufyaan hadda muslimba markaa abi sufyaan maaha wax soo gala mooyaane wax ka noqda ma hayna buu diintiisa dadku way soo galaan una kama noqdaan markaa wuxuu uhi wakadalika aliimaan xiina tukhaalitu bashaashatu iimaanku waa sidaas buuha markuu qalbiga si saxa u galo dadku kama noqdaan marka waxay ka turjumaysaa buu inuu sax yahay maadaam dadkii ay ku qanceen ay hore unu soo socdaan arrinta lixaad kugu sugi karta diinta waxa weeye altarbiyatu aliimaaniya dadku inay haystaan rabbayn wanaagsan oo diiniya oo caruurta iyo madaxda iyo bulshadu waa inay koritaan fiican oo dadka la rabaynayo suluugooda iyo akhlaaqdooda
muctaqadkoodii waxay aaminsan yihiin afkaartoodii iyo aragtidooda waxay u nool yihiin iyo meesha hadafkooda iyo yoolkoodu yahay dadka waa in lasoo rabeeyo dee ummad waliba dadkooda waxay isku dayaan inay rabeeyaan si ay usoo baxaan dadkay doonayaan cid wal oo wax la barayo waxay leedahay siyaasatu tacliim wax la yidhaha siyaasadda ama bolosiga waxbarashada soo ma jiro manaa waxaa la doonayaa qofka lasoo saaraya waa kuma siyaasadda waxbarashada imika haddaad akrido waxaa lasoo saaraya qof noocaasa oo dalka waxaa u tara oo naftiisa wax taransada oo aqoon-yahana oo madax noqon kara oo kidaa oo dad waxaasaa lasoo saaraya laakiin inagu qofka u horeeya lasoo saaraya waa qofa la yaqaana oo ilaahay yaqaana hadduu ilaahay yaqaano wuxuu garan doonaa ummadda iyo waalidka iyo madaxda iyo culimada cid walba waxay u yihiin iyo xaqooda ugu garanayaan haddaanu ilaahay aqooninba qofku ka waran cidda uma tudhayo sidaa daraaddeed qofku hadduu tarbiyad leeyahay wuu adkaysanayaa diintiisa dilku waxba kama qaadayo hanjabaaddu waxba kama qaadayso xoolaha la siinayo ee loo ballan qaadaya waxba kama qaadayaan mabda' buu leeyahay mabda' buu u noolaya maslaxaduma noolaa dee waxay noogu daliila asxaabtii nebi maxamed khabaab bilaal iyo suhayb camaar ibnu yaasir dhib badan baa soo gaadhi jiray nin waliba uu adkaystay diintiisii oo uu ku sugnaaday ilaa uu ka hijroonayay makuu ka mid noqonayay madaxdii dowladda islaamka muu adkaysan kareen qof maslaxad doonaya waxaasaanu ku siinaynaa waxaan iskaga tegi lahaa marka waxaa lagama maarmaana ubadkeenna siiba innagu ilan diinta waynu iskaga soo barbaarnay oo dhaqan baynu sii haynaa carruurta waxbara oo carruurta rabeeya intaan cid kale rabaynin intaan cid kale siday doonayaan aanay u rabaynin waxyaaba maanta dhib badan baa ayaa jiro dee shubuhaad baa lagu furaa carruurta shubuhaad qaarkood baa markaad soo korisaan jaamacadda gaadhaan ee faylasuufku oo helo qolada falsafadu la odhanaya ilaahay miiska soo saara ilaahay ha laga dooda maanta dabeetana su-aalaa lagu hurguf mar buu fikirayaa mar labaad buu fikirayaa mar saddexaad buu fikirayaa jawaabna uu waayaya marka dambe wuu isdhiibaya waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay shixna ruuxiya in qofka aqoontiisa lasii rabeeyo shubhadaha lagu furayo culamada caqiidadu ay kasii saaraan qofkiioo diyaara oo jawaabi karaya oo shubhadii ka jawaabi karaya iyo wixii lagu furayay waa inuu miidaanka tagaa iyo meesha wax lagu barayo haddaad maadi ula doonayso diintiisii laga safeeyo waa nasiib daro marka tarbiyadaasina waa muhiim waxaa ka mid a waxyaabaha inagu sugi kara diinteenna cadamu tacarudi lilfitan inaanu qofku u banbixin meeshay diintu kaga fitnoobayso macnaha meesh kasta oo uu dareemo inay diintu kaga fitnoobayso waa inu iska ilaaliyaa waa inu ka feejignaadaa mawaadin hunaaka mawaadin lfitan meelo qofku uu ku fitnoobi karaabaa jiro oo diintu wax kaga noqon karto fitnooyinkaasina way kala duwan yihiin fitnadu qolaba waxbaa diinta ka fitneeya waxaa jira dadka qaarkoodoo maalku fitneeyo diinta ka fitneeyo oo uu ka saaraabaa jira waa fitnatulmaal baa lahaa fitnada xoolaha qofba inta hore uu iska miyir qabaa uu faqiir yahay laakiin markuu qani noqdaabuu waalanaya markuu qani noqdo ayuu noqonayaa mid dheg la qabta aan lahayn oon kii horeba ahayn oo kitaab xooraya oo salaada ka tegaya oo silanaanaya oo shirinkaa u waalanaya qur-aanku wuxuu ka warramay suuratu tawba inay leeyihiin munaafiqiintu qaybo wa minhum haddaad akriya suuratu tawba waxaad akhriyaysaa wa minhum ereygaabaa kusoo noqnoqonaya oo macnihiisu yahay waxaa kamida munaafiqiinta waxaa kamida buu ilaahay leeyahy marka kolkuu sharxaya wuxuu uhi wa minhum man caahada allaha waxaa kamida mid ballan qaaday lain aataanaa min fadli hadduu ilaahay xoolihiisa wax naga siiyo imika caydh baanu nahay lanasadaqana walanakunana min asaalixiin wallaahi inaanu sadaqo bixin doono oonu dadka wanaagsan ka mid noqon doono qaar sidaa ku dhaartay baa kamida buu ilaahay oo ballantii ka baxay haddana waa kuwa ay culamada tafsiirku idhahdaan nin thaclaba la odhan jiray buu ahaayo dee xoolo fara badan la siiyo markii hore jamcuu ka tegay markii dambena jumcadiibuu ka tegay markii dambena muslimkiiba uu ka durkay kolka xoolo usii bataanba diintunbaa sii yaraata
marka fitnada tijaarta la yiraahdaa iska ilaali inaad maalka ku fitnowdo maalku shar iyo khayr baa uu leeyahay maalku dhinaca fiican baa loo isticmaalaa masaajida lagu dhisaa dad baa wax lagu baraa fuqarada lagu caawiyaa markaasaa jannada lagu iibsadaa maalku marna wuxuu noqdaa mid diinta kaa saara oo dadka ku dulmido oo aad khamriga ku cabto oo aad ku kibirto aad xaaraan ka ururiso marka maalku labada buu noqdaa waxaa jira fitno kale oo la yidhaahdo fitnatul jaah fitnada kursi doonka iyo madax raadinta taasoo aada dad badan dhib ku haysa qofku maal uu iskaba haystaa laakiin wuxuu soranayaa magac xel maruu soo buuqo oo meelaha laga muuqdo maruu isa soo taago ha lagu arko halkaasuu dadka dhakooyinkooda ama jumjumooyinkooda ama meydkooda u maraya inuu kursi fuulo dariiqooyin badanoo xaaraana ayuu kursiga u fuulaya taasaa markaa waxay keenaysaa dariiqooyinka xaaraantaabuu u marayaa kursigiiya waxay keenaysaa inuu isaguna diinta ku seego oo cibaadadii ilaahay la caabudi lahaa ummadii la badbaadin lahaa intaba واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا آيات كسوحي كورما يا نبي محمد إلهي وليه هاي nimanka madaxtinimada iyo maalqabeenka ku faanaya quraysheed ha aqbalin hadday ku yidhaahdeen nala fadhiiso laakiin fuqarada iyo masaakiinta mu'miniinta iimaanka iyo cibaadadu ay ka dhab tahay kuwaa la joog waa madaxdii carbeed ayaa waxay idhahan maxamedow dee haddii aanu ku rumayn lahayn aanu kula fadhiisan lahayn dee addoommo iyo dad fuqaraada ku ag jooga annaguna dabaqada saraanuna dadkaana ma ag fadhiisan karno barorta iska kaxee annagana nasii waqtiyo dee inta iyadaa mudani ee maalqabeenka iyo madaxda aan ku ag fadhiisano ila haddii kale carabtaana arkayso waxay odhanayaa masaakiin bay la fadhiyaan nimankii waaweynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoon taa samayninba ayaa ilaahay uu ka gaadho wuxu uhi wasbir nafsak naftaada waxaad ku cadaadisaa oo aada la fadhidaa maca aladiina yadcuuna rabbahum kuwa ilaahooda caabudaya ilaahay baa ka markhaati kacay cibaadadooda bilghadaati walcashay gelinka hore iyo gelinka dambeba ilaahay bay caabudaan cibaada u taagan yihin yuriiduuna wajha ilaahay keligii bay ula jeedaan macnaha ilaahay keligii bay caabudayaanoo istusnimo iyo ismaqashiin iyo adduunyo doon iyo xakamaha markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ku adkaystay kuwii kalena soo jeedintoodii mu aqbalin marka fitnada madaxtinimada iska ilaali hadday walow ku diyarna ha ahaato dadku waxa way isku qabsadaan lacagta ii dhiiba xokaynta ii dhiiba kursiga aniga ii dhiiba masaajidka ii dhiiba ka weyn ii dhiiba ee kursiga ummadda laga xukumo gobolka ii dhiiba waxaasunbay dad waalan waxaa jira waxa la yidhaha junuunulcadama waalida kursiga waali la yidhaha baa jirto dadku way sii kala duwan yihiin dadka qaarkood baa markay halkaa loo dhaqaaqo waa shaba oo maratuuraba oo aabihii dilaya soobeedaan maqal carabta iyada caado u tahay nin madaxweyne ah oo inankiisii u dilay ama uu ka tuuray kursiga waa arrin iska badan weey marka runtii taasina waa wax qofka mu'minka ah aan diintiisa ka luminayn waxa jira wax la yiraahdo fitnooyinka mawaadinul fitna meelaha fitnadaynu ka feejignaanayno si aanay diinta inooga lumin waxa kamid ah fitnatul azwaaj wal awlaad fitnada ubadka iyo oorida ana ubadkaaga iyo ooridaadu xaq bay kugu leeyihiin hadday xaqi ilaahay ku seejiyaan miyaanay ku fitnaynin way ku fitneeyeen waxaa tidhi maxaan tukadaa bariiskoodii baan raadinaya maxaan ilaahay u soomaa shaqadii baan ku xiiqoon ku haraaday iyagaan u shaqaynayay maxaan xaj sameeyaa iyagaan daar u ururinayaa mar walba maxaan baad leedahay sidaan caruurtii u sameynayay baan kari lahaa waxaad ka hadlaysaan oo arrimihii ilaahay subxaana wa tacaala marka saad sidaa usii socoto ayuunbaa qofkii uu isagoo bilaa towbada oo bilaa camal u ka tegaya wixii uu hayayna dadaan uga turayn baa ka dhaxlaya digniin buu ilaahayna siiya wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii ilaahay rumeeyayo inna min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhu waa digniin weyn dadkii ilaahay rumeeyayo ubadkiina waxaa ka mid a oo ooriyihiina ka mid a qaar cadowa iska ilaaliya digniinka weyn maad garan
وأوتكي أوريدي ما وحين أورن كنا إلهي بس كو كان دراية وإنك عيالكي هبرتي بس كو كان دراية ما أورن كرنا إلهي وحبا يسكو مدري سبحانه وتعالى لكن ودقية taasina waa mid dhabahoo la arkayo dee waxaa laga yaabaa hadday ooridu xumaato dee qofka gaalnimay u horseedi kartaa hadday ubadku xumaadaan gaalnimay u horseedi karaa suuratu alkahf waxay ka sheekaysay qisadii khadir iyo nebi muusa inan yar oo khadir uu madaxa fujiyu kow kaga siiyey oo nebi muuse ui war miskiinka yar maxaad war dee dembiba muu gelinbe khadir markii dambe u sharxaya wuxuu ku sababeeyey inankan isaga ahi gaal buu ahaa oo hadduu sii jiri lahaa gaal buu noqon lahaa labada waalida dhalayna laba wanaagsan bay ahaayeen marka waxaa laga yaabaa inuu diintaba ka saari lahaa ka fitnayn lahaa ilaahay baa taa usii sheegay dabeedna waaba lasii qadimayba kii yaraa marka iska ilaaliya ubadkii awlaad caruurtu waxbay codsanaya waxaa laga yaaba waxa uu codsanaya inaan ilaahay ogolayn inuu xaaraan yahay ha ka yeeli isaga jihee waxaa laga yaaba ooridu inay wax codsanayso ha ka yeelin wixii khalada ee aan sax ahayn ee sharcigu ku diiday waxaad leedahay kaa sharcigaan inoo ogolayn diintaan ogolayn raalli ahow daliilkana tus qanci yuu arkin inaad afduubayso laakiin dood iyo niqaash la galo soo fadhiisiyo waxaad leedahay ilaahay baynu rumaysanay rasuulkaynu rumaysannahay qur-aankaynu rumaysannahay aayaddaasaa diiday waa xaaraan waa lagugu cadaabayaa jooji qanci si aanay afduub ugu arag nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo ka digaya wuxuu uhi alwaladu majbanatun mabkhalatun maxzana ubadku waa majbana fulay buu kaa dhigaa mabkhala bakhiil buu kaa dhigaa maxzana mid murugaysan buu kaa dhigaa xadiidkaasina waa saxiix marka qofkii weynaa mararka qaarkood wuxuu fulay la noqdaa oo cadow isaga celin waaya isagoo carruurta u turhaya oo ilaalinaya mararka qaarkood wuxuu la murugoodaa isagoo carruurta u warwaraya mararka qaarkood waxa uu bakhayl la noqdaa oo tabarucaadka wax ugu dari waayaa isagoo isla kuwa wax u beeraya oo badi marar badan bay dhacdaa inaad accountka yaro eegto ama jeebku aad tidhaahdo intan kuwii baaba u baahanay hadda iyagoo laga yaabo faakihaysiba inay doonayaan adigana accounkaagii aakhiraba uu maran yahay marka taasina waa fitnooyinkay ka mid fitnooyinka waxaa ka mid ah fitnatu libdihaadi waduqyaan fitnada dadka muslimiinta ah diintooda lagu leynayo ee waxa lagu dilayaa uu yahay ashahaadada markaa kol haddii iimaanka lagugu haysto lama tanaasulo marka waxaa laga yaabaa qofka in salaada cidhiir lagu geliyo oo soonka cidhiir lagu geliyo oo xijaabka cidhiir lagu geliyo oo garhka lagu haysto oo muuqaalka diinta markaa waxaa lagugu haysta hadduu yahay fitno diine diinta daraaddeed haddii lagu haysto lama tanaasulo waayo haddaad maanta midh tanaasusho ka labaad baa ku xigaya ka saddexaad baa ku xigaya marka dambena kaa qalbiga kuugu jiraa lagugu qabsanaya oo lagu odhanaya ka tanaasul berigii ingiriiskii baa waxaa la yidhi intay dastoorkii ingiriiska diideen wadaadadu ayaa wuxuu yidhi hala soo qabto wadaadada askar baa loo diray markaa wadaad ka mida wadaadadaa la eryaday kolkaasuu mar masalluhuu tuuray marna weysaduu tuuray marna tusbuxuu tuuray askarigii eryanayay baa yidhi saale walle saasaan lagaaga hadhay saale macnaha wixii alaabu sitay kolba bituur walle lagaama hadha buui waxaa doonta tuur markaa gaaladu waa idinka arkadoo marka xeer dowladdu ay soo dejiso aanay doonayn xataa muslimiinta mararka qaarkood loola jeedo way diidaan waxay ku leeyihin muslimka haddii lasoo jiidho anaa la igu socdaa ayay ku leeyihin waa niman si caadiya u fikiraya mogti haddii muslimka maanta lagu fuliyo bulshada ayuunbaa iyaduna raacaysa markaa arrintaasina waa arrin runtii wax iska jira ah oo fitanka had iyo jeer iman kara ah caalamulislaamina maanta markaynu eegno dad badan oo muslimka ka mida bay dhibaata haysataa oo looga baahan yahay inay diintooda ku sabraan fitnada waxaa ka mid a fitnatun cinda almamaat qofku inuu ogaado waktiga uu sii dhimanayo inay jiri karaan dad ama dhaqamo ka fitnayn kara diintiisoo jeejin kara khaatumada allah inoo wanaajiyo
khaatumadu waxa weeye markuu qofku sii dhimanayo inuu tawxiidka iyo caqiida wanaagsan ku dhinto walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun ha dhimanina idinkoo iimaanka iyo islaamnimada qaniinsan mooyaane ha dhimanina marka way dhacdaa dadka qaarkood oo khaatumadu ka xumaato laakiin dadka khayrka kusoo adkaa ee mabda'a xaqa ah ku adkaa sidaasay ku dhintaan ilaahayna sidaas u diyaariya subxaanahu wa tacaala waanay dhici kartaa haddaad meel xun joogto ama dad xun la joogto inay sabab u noqdaan inay khaatumada ku seejiyaan way dhacdaa haddaad dad wanaagsan la joogtana in khaatumada ilaahay kugu wanaajiyo waa suuragal markaa dadka xunna waa laga fogaadaa dadka wanaagsanna waa lagu dhowaadaa sidaa darteed nebi maxamed laba tusaale aynu soo qaadanayna oo midna khaatumadii ilaahay ugu hagaajiyey qof wanaagsan oo la fadhiya midna khaatumadii ay kaga xumaatay dad xun oo la jooga rasuulka aynu tusaale usoo qaadanaynaa sala allahu calayhi wasalam wuxuu u yimi nin yahuudi inan yaroo yahuudi ah oo sii dhimanaya shaqaala u ahaana waa la yidhi markaasaa wuxuu yihi qul laa ilaaha ila allah adeera shahaado toobadkeenoo islaam fa nadara ilaa abiihi aabihiioo ag fadhiyo kii yaraa saa u eegay macnaheedu waa maxay aabbo miyaan ka aqbalaa taladaa weeye markaasuu yihi adici muxamadan maxamed talada ka qaada buy maxamed iska aqbal macnaha gaalkan yahuudigii wuu garanayaa inuu nebigu xaq yahay laakiin canaad iyo kibir daraaddii wuxuu diidayaa nin carbeed buu adeecay oo uu ka tala qaatay oo uu ku daba faylay buu diidayaa iska aqbal wuu iska aqbal wuu sii dhimanayaa waa shahaatay yarka sidii buu ahlujanno ku noqday nebiguna wuu qaadayoo dadkii muslimiintaa buu ihi inagu imika inaga midi oo kan ilaahay khaatumadii u hagaajiye aan qaadno rasuulka aasay xabaalaha muslimiinta lagu aasay waa nasiib wanaag tusaalaha labaad waxa weye nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa difaaci jiray oo garab iyo gaashaan u ahaa adeerkii abu aalib ibnu cabdilmualib cali ibnu abi aalib aabihi laakiin gaal buu ahaa muslim ma ahay ninkaas markuu sii dhimanayay ayaa nebiga waxa uga soo horreeyay abijahal iyo nin kaloo gaaladii ka mid a markay arkeen nebi maxamed oo kusoo socda ayay isku ballaadhiyeen meeshii bannaanayd hareerihiisa si aanu meeluu fadhiisto nebigu helin xiqdi iyo xasad iyo naxli daraaddii nebigu meel yaroo halkaasabuu iska kada loobsadayoo wuxuu uhi yaa cam qul laa ilaaha ila allah adeer kelmad ku dhawaaq tawxiidka laa ilaaha ila allah maalinta qiyaamaha kugu doodoon idhaahda u ashahaatay ugu dambayntii iyaguna markaasay yidhaahdeen abi daalibow madiintii aabbaha awowyaasha ayaad ka tegaysa ha ka tegi iskaga adkow waad ku soo noolayday haatan ku dhimo nacasa noqoni iska xejiso kolkaasuu iska dhagaystay kolla nebigaa yidhaahda kolla iyagaa yidhaahda kolla nebigaa yidhaahda kolla iyaga shaydaan baa ka dhex hadlaya markii dambe wuxuu ku tegay oo uu yidhi huwa calaa diini cabdilmualib aabbahay diintiisii baan haystaa taasay iga tag halkaasaa macnaha khaatumadii wuxuu ku seegay dadkaa xun oo la fadhiya ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika aayaadkaasi waxay ka waramayaan qofkii oo ilaahay khaatumadii wanaajiyo oo malaa'igtii kusoo dejiyo ay u bushaaraynayaan wasaa'ilu thabaat waxaa ka mid ah waxyaabaha diinta ilaahay kugu sugi kara inaad isqiimayso oo camalkaad gudanaysa camalkeena iyoynaan qabtaasuun hayn aan qiimayno had iyo jeer marka aada ganacsi ku jirto dib baad u eegta akawnkaaga iyo xisaabaadkaaga bal wixii saxana hirgalay iyo wixii qalloocday soo maha dad u dhita baad u yeedhataa tiraa bal kuwa ii shaqaynayana eega bal anigana i eega maxaa naga xun wixii aanu qorshaysanay ahaa faa-iide intaa leg in sanadkan lasoo saaro maxaa hirgalay ama dowladduba markay dee qorshaynteeda dib loo eegayo sanadkii waxaa la idhaahdaa barnaamijkaynu dhiganay maxaa saxan maxaase qaloocan waa qiimeyn moogta maxaa la aqbali karaa maxaase la toosinayaa la saxaya idan haddii aada jeedo un wad isla hagaagsanaato un arrin maaha oo tira anugu 100% muslim baanahay iska ahaw muslimkaaga laakiin isqiimee taasina waxaa ka mid ah inaad aragto marka camalkaagii sidaad u qiimeynaysaa waxa weeye waa inaad ka eegta calaamadihii aqbalka ilaahay baa aqbalka iskale subxaana wa tacaala
laakiin camalka la aqbalay calaamaduu leeyahay camalkaagii in la aqbalay iyo in kale waa inaad ka warwarto wallahi camalkii samaysay laakiin taloo camalkii ma la aqbalay markaasuu qiimeyntiisu macna yeelanaysa wanaagsanaanaya calaamadaha haddaba jira camalka lagu aqbalo si kale haddaynu u dhigno calaamado muujinaya weeye camalkaagii in la aqbalay soo calaamado ma jiraan qofka caafimaadkiisa muujiya iyo calaamado muujiya qofku inuu cudur qabo calaamadaha caafimaadka camalkaaga sheegaya iyo in la aqbalay baynu qaar ka soo qaadanayna waxaa ka mid a cadamu rujuuci ila dembi bacda daaca intanaad ilaahay adeecaysay waa inaana dembigii aada ka soo baxday dib ugu noqonin qofka waxa laga yaabaa inuu toobad keeno xumaan wadi jiray balwad buu ka yimi dulmi buu ka yimi wuu toobad keenay waa inaanu dib ugu noqonin ee uu tubtiisaani u qabsadaa arrintaas waxay tusinaysaa camalkiisii la aqbalay falamaa zaaquu wazaaqa allahu quluubahum walaa takunuu kalatii naqadat qaslaha min bacdi quwa hala mid noqonina buu ilahay yihi naagtii waalayde inay xadhigga marna soo haysay marna furfuraysay haddaad iminka masaajidkan 10 ragcadood tukato ood intaasoo sunno aad tukato oo banaanka markaad u baxdo qof kale aada noqoto oon kiiba ahayn oo sharwadeena oo balaayo oo dhan ka sheekaynaya dee salaadaadi waxba may anficin markaa xumaanta iyo wanaag waa inay ku kala soocan yihiin oo wanaaggu xumaanta kuu diidaa alwajilu min cadami alqabuul waxaa ka mid a calaamadaha muujinaya camalkaagii in la aqbalay inaad ka warwarsan tahay in la aqbalayba kalsooniha qabin miyuu qur-aan kuu sheegay camalkaaga in la aqbalay miduu xadiis nebi kuu sheegay calaamatu su-aal waa inay saarnaata in laga aqbalayo in kale ka warwar ilaahayna bar inuu aqbalo والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون آيات داس أي عائشة تفسير كذا كوي رق الله عليه آيات وحلا والذين كوي ويا مؤمنين يؤتون وحلا مادان ما آتوا عمل كيسميين بيسميان وقلوبهم وجلة يذو قلبي قاضي نوع عبسنايا عمل كمر كيسميين قلبي قاضي عبسنايا مركا واحد تري ما واحد لوجت شيء قف كسينيسنايا ee waxabaya ee khamriga cabaya ee xumaanta ka warwarsan baa looga jeedaa marka nabigu wuxuu yiri ka loogama jeedo waxa looga jeedaa qof soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii bixinaya oo haddana ka warwarsan in laga aqbaliyo in kale ayadu saasay sax ku tahay wada Aisha marka adigoo wanaagii sameynaya haddana waa inaad talo laga aqbalay xaqiiqadiisii ma ogide warwarkaasi wuxuu sheegayaa inaad wanaagsan tahay waxa kamida التوقيف إلى أعمال صالحة بعدها استصغار العمل وعدم العجب به وحكم إلى علامتها موجينة يا عمل كاغا إن لا أقبلي إن عمل كاغا كلا يريون كلا وينين هيك والله بقى أركتيو إن اسكو قنعصوت هذا والله هذا خير كاغا بدين شنت الصلاة باتوكتا سنيا شوردن بات راعسا أركان الإسلام كلهم بالتي ماذا sadaqadaadu way buurbuuran tahay aabaha iyo adowgaaba islaam baad wada ahayd ehelkaagu fiican yahay cidiba kuma dhaantee dhaqaaq hataa taas idhaahdo waa cujbi soomaha camalkaagu ku cajabiyey maya taa looma baahna waxaasoo dhan adigoo wada waa inaad warwarsantay oo kula yaryahay nabigu ilaahay la hadlo wuxuu walaa tamnun tastakthir waxa bixinin adoo arkay inuu badan yahay waxaad bixinaysaa kula yaraado ha kula yaraado ilaahay wixiisa weyna waxa uu yar yahay ha kula yaraado waxa kamida xubbu daacati wa kurhu al-ma'siya qofku inuu daacada si macaansanayo dambi xaqiisa markuu eegana diiqadoonayo laakiin hadda daacada ka diiqadoonaysa dambigana ku farxayso camalkaagii lama aqbalin waxa kamida xubbu saalihiina wa bughd ahli al-ma'asi dadka wanaagsan inaad jeceshay dadka xunna nacayso haddaad aragto dadka xun adigoo la duulaya dee shimbirkiisu la duulaa dadka wanaagsanna ka diiqadoonaya oo turjumaan u baahan tihiin oo isba afkaran la adihiin ood la shaahayn kari la adhayba ciddaad jeceshahay unbaad liiskoodii ku biirta cidda aad jeceshahay ma kuwa wanaagsan baa mise waa kuwa xun bal isyara qiimee rasuulku wuxuu sala allahu calayhi wasalam awthaqu cula liimaani an tuxiba fi llahi wa tubqida fi llah qaybaha iimaanka waxa u adag inaad ilaahay daraadii dad u jeceshay ilaahay daraadiina cid u nacdo
وحكمل عمل كين موجنيا علامة وإن الأقبلي المداومة على الأعمال الصالحة إن عمل كاغو تشوكتي وعمل كوناك سنقفكو تشوكتي هداد تشوكتي سنة إلى هين أجر كو تشوكتينيا حتى هدان الله إيمان نبا سيكون عيسى تاسي مثلا قفكو عبادة بدن بولها وناكسن لكن مسافر بو أما هو بكوري أما الظروف باكو تمد وحلقو قرية وحي أسمين شرطانا نبي قول عليه الصلاة والسلام إذا مرض العبد أو سافر كتب له ما كان يعمل مقيما صحيحا وحديث البخاري قفك وناكسن مركو بكوري أما الصعداء القلو سفر النغضة إلى هاي وحو قرا وحي وقفك السمين شري مركو عافمات كقبي هي مركو مسافر كها مركا عمل كاغا كفكر ما تشوكتا مسوا قوقوس جمعة جمعة صلاة صدقة عبادة وعدك خيرك ما تشوكتو كويا مسا مركا دونتنا وبد اسكديسا مركا دونتنا والله تمادا أحب العمل إلى الله أدومه وإن قل نبي وحو العمل أولا إلى هاي وحو تشعري كها تشوكتنا هبا يراو مركا قضب كان إمكا أي تفاصيل شكلنا وحا وهي inaad qiimayso waxyaabaha diinta kugu sugi karaa waxaa ka mid a inaad qiimayso waxaad samaynayso ma caafimaad qabaa mise wuu cudursan yahay calaamadihii la aqbalay ma leeyahay camalkaagu mise waxbaa ka sii ah waxyaabaha diinta kugu sugi kara weeye marka intaasaynu kelmadda hore ku daynayna allah inagu anfaco inta dambena dee wixii su-aalaaba idinuga faa'iidaysan insha allah wallahu aclam جزاك الله خيرا إخواني مركا before aanan gelin su'aalaha hal arrin baan idinka codsanaya insha allahu tacaala waxaa laga yaabaa su'aalaha kan badi inaad maqasheen ama wada taqaaniin marka saa'ilku isaga wuxuu doonayaa in loo bayaaniyo marka su'aasha markaad maqasho ha la yaabin markee ninkaa waxaa laga yaabaa inuusan aqoon u lahayn just ka dhegayso marka sheekha qancinaya sheekha u sharxay insha Allah taala intaan waa codsi insha Allah السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته الشيخ وأخو سلامي تلان كبعدي واحد نوقع إحدى صلاة وإسرائيل يشتن سؤال المسلمين شيخ واحد نوقع إحدى مركة التحيات كالأخرين أيوه فرت للتاجو إيو تن لدقاجيه تسحكو أيدي وقف شيخ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأكو سلامي سلام كبعدي ضد بدن با waxaanu aragnaa sami'a Allahu liman hamida marka la yiraahdo dad baa gacanaha kor u taaga saa yiraahda dadna waxay yiraahdaan saabay sameeyaan marka teeba saxayana wadaadkan wuxuu leeyahay xoogaa munaafiqnimada laga tiro 40 bari iimaanka takbiirta ugu horeysa hal lagu xirto ayaa la yiri takbiirtaasu qadarkeedu intee leeyahay laga bilaabo takbiiratul ihraam ba ilaa faatixada u dhaxaysa iimaanka miya mise waa inta laga gaarayo takbiirta ku soo xigta ee rukuucda ugu horeysa سؤال حوغان نفسكيga waxay ila tahay inaanan si fiican u fahmin aan ku celiyay si ay u qoran tahay si munaafiqnimada lagaaga tiro 40 bari iimaanka takbiirta ugu horeysa hal lagu xirto ayaa la yiri okay wali ma shama fahmin takbiirtaas qadarkeedu intee leeyahay laga bilaabo takbiiratul ihraam ilaa faatixada inta u dhaxaysa miya mise waa inta laga gaarayo وايه اوكي تعال السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته سؤال وسؤال حوار دير وباهن قيحيد إن شاء الله تعالى السلام الله عليكم شيخ لو سنة كهر أيان العق دين نين إسيي نين مسلم ودن عن قريب كوهي كنوا لوداد كاسي لعقتها ما أنا بحين si khalad ah
si khalad aan anigu mas-uuliyaddeedu aan leeyahay ayay ku dhacday waddankii lacagtii liiga soo siiyey waan ka soo tegay meeshaan rabay danayga ayaan gaaray haddana lacagtii iyada ahayd maanan bixin waxaa dhacday hadda ayaan rabaa inaan bixiyo lacagtii liigu lahaa wax kastoo ay dhaceen wayba dhaceen meel aan ninkii aan kula xiriirana ma hayo lacagtaasi ma u sadaqayn karaa sadaqa ahaan ma u bixin karaa oo sadaqadaasu deyntii maiga bixinaysaa maiga bixin kartaa haddii jawaabta haa ay tahay iyo haddii kale okay sheekhow tabliiqa ma la raaci karaa waa su-aal wuxuu raaciyey qolada tabliiq waxay yidhaahdaan waxay dhahaan 3 beri ilaa 7 beri qaarna waxay ku ilaa 40 beri ilaahay dartiis u bax tabliiqaasi sax ma tahay tan kale salaada dhexdeeda lugaha dad baa marka aad ku dhawaato lugaha kala cararaya markaad ku dhawaato ay ka cararayaan markay taagan yihiin xabadka gacmaha ma saaraan ee xudunta ayay saaraan arrintaas oo dhan sheekh inoo bayaan waqtigoo yar awgeed su-aashaan aan ku soo xiriirina insha allahu tacaala sheekh deriskaaga oo gaajaysan xajka ma tegi karaa tan kale su-aasha wuxuu kala dhigay 2 qaybood qaybta koowaad waa taas deriskayga oo gaajaysan xajka ma aadi karaa qaybta labaad wuxuu yidhi deriska inteebaa deris ii noqon karta jazaak allahu khayr su-aalaha sideeda maaha cashadii yaa ku jirtay iyo aadaanku waa imisada waa 8 kawaniga adigu aydunba ku joojiyaa 8 baa tuul insha Allah iska wada halkaasi waa 7 su-aalood markaa kuwa gacantaagana kii su-aalay dhibaysaa ku darsada ay mar baan iswada raacinaya intaan idinka qoro haya yaa kale haya su'aalkan ku sii basaaso taawanida sama qaw shaqada soo kala qof baa laga yaabaa inuu u kala maalintii inuu kan loo soo marka inta ka tahay hawshaas ma lacag u gaari iyo wada dhaxo soo qaadaysa soo wada صح صح telefonada quraanka ay ugu duwan musqusha la galo jawaab su'aasha wadaadku weydiiyay waxa weeye haddaad maqlaysaan telefonada waxa ku duwan quraan 14% ahadiis waxyaalo fiican oo wanaagsan ku duwan marka musqusha malali gali karaa way haddaad la gasho maxaa dhici kara أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واحد شفتا مركا إمك الدوليسي إلى ضد عشنتو هذه الشنان واحد سجرا كارد يفتيشن كارد ومركا ضد إن حرة هي ضد كلا عشنا بريو هرا واحد جيتي إن ضدكو أنا وحرك على سيجي ضد الدنيا في وحالة عمري ومضر أوردن أنا كوي عنصر وحالة لا كذا يستدري marka ay jeey waxay ku guubaabin lahayd waadada dadka daaciyada dadka jooga inay arrimaha wacyigelin ka sameeya oo wax ku yeesha istuslimo oo dheer baa lagu codsiinaya raadiyo baa cunaya dabeetana shaqada qashin baa lagu day because la xasaaso dadka waa talo su'aal maantaas haye
doonaya maalan waan guulaystay waxaan guulaystay isla qubaysku inuu socdo in aan weysaysto ansax ma noqonaysa inaan salaadeeda ku tukado weysada ama aan inta mamnuucayda aan qaado waddankaana ku noolnahay dad badan baa la kulanaa ka dhaadhicino diinta islaamka badanaa markaan diinta ka dhaadhicinayno su-aalaha nagu adkaada waxaa ka mid ah inaan u sheegno niraano waa qur-aankii ilaahay baa halkaan ka yimi marka badanaa way diidaan inay qur-aankaba naga dhaadhici waydhaan siduu ku yimi marka waxaan jeclaan lahaa xoogaa yar sida ugu sahlan oo aad qof gaal ah aad uga dhaadhicin lahayd diinta islaamka oo noo sheeg intaasaan ku daynayna waa 14 su-aalood tobankaa mirir baan kusoo ururna insha allah su-aasha hore waxa ay su-aalaha lasoo qoray oo afarta la dhaqaajinayo marka la ataxiyaadsanayo nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo arooray markuu ataxiyaadsanayo axaadiidta saxiixa inuu farta saa u fiiqi jiray taas waa axaadiidta saxiixa u badan riwaaya jirta ibnu cumar uu warinayo oo xasan darajadeedu tahay oo odhanaysa kaana yuxarikuhaa yadcuu biha wuu dhaqdhaqaajin jiray isagoo ilaahay ku baryaya riwaayadaasi waxay tusinaysaa in la dhaqaajin karo laakiin riwaayada fidinta sheegaysa riwaayadkaasa xoog badan marka in la isku qabsado maaha kol hadday labaduba soo arooreen gacmaha marka samica allahu liman xamida la odhanayo intee in leeg baa kor loo qaadaya riwaayan kala duwan baa kusoo arooray saxeexeynka laakiin waxay culimada ku jamciyeen riwaaya waxay leedahay waxaa lala simaya garbaha mid kalena waxay leedahay waxaa lala simaya shaxmat aludunayn halkaa jilicsan mid kalena waxay leedahay adraaf aludunayn dhagaha darafkooda sare waxaa lagu jamcinayaa bay idhaah gacanta xaggeedana garabkaa lala simi halkaana dhegta yar baa lala simi halkaana darafka marka sidaasaa la odhanaya sidaana la odhan maayo sidaana la odhan maaye waxaa saasumaa loo taagaya sidana ma jirto waa sidaas afarta meelood la taago waa sidaa waxaa lala simaya un dhagaha iyo garbaha takbiir xadiid baa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam odhanaya qofka imaamka la xidha 40 maalmood lahu baraa'ataani baraa'atun min annaari wa baraa'atun min annifaaq qofkaasi munaafiqnimada beri buu ka noqonayaa naartana beri buu ka noqonayaa 40 maalmood kor hadduu jamaca horay kasoo gaadho oo imaamka allahu akbarta ula xidho su-aashu waxa weye allahu akbartu mata horaa mise waa kuwa dambe iskuma jirta waa ta hore wey waxaa la dhiiri gelinayaana waa inaad imaamka xagga hore kala soo xidhato marka kuwa dambe sii forarsiga maaha waa ta horeysa dayn baa la igu lahaa qofkii lahaana garan maayo maxaa yeelaa horta ilaahay uga toobadkeen adigoo gaadhsiin karaya kol haddaad warwareegtay ammaano kugu raagtay iyo daabaa la moodaa bay idhaha soomaalidu haddii ammaanada kugu raagto waxaad moodaysaa inaad iska leedahay marka ammaanada dhaqsaa la ysaga bixiyo daynta dhaqsaa la ysaga bixiyo haddii ay marka imikana baadi doon isagii haddaad weydana dhaxlayaashiisii raadi ila xaqa iyagaale hadduu dhintay haddaad intaba weydana sadaqa ugu bixi tabliiqa ma la raaci karaa ha la raaci karaa haddii aad leedahay waxbay ku khaldan yihiinna daliilu keenoo qanciyo la dooda u sheeg dadka muslimiinta ahi maaha dad googo ama koox ah in diinta loo baxo dadka la gaadhsiiyo magaalooyinka loo baxo miyiga loo baxo waa sax wey nabi maxamed uu bixi jiray asxaabtuna way bixi jireen haddii barnaamij iyo qorshe la samaystana dee shirkan oo kale unbay la mid tahay leana 3 cisho aan qorshe u samaysano marka in kooxa la isugu mashquulo maaha hadduu qof ku fiican yahay caqiidada mid kalena ku fiican yahay siyaasadda mid kalena cilmiga mid kalena dacwadda waa inaan isu wada keeno kooxa ma noqonayo huwa samaakum lmuslimiin muslimiin baynu wada nahay marka hadduu walaalkaa meel kaaga fiican yahay adiguna meeshaad ka fiicantahay ku kabo fooqii islaamka aynu dhisno inaan isqabsanin inaan murmi
jaafaajiriqu arrin maaha dadka safka qaar baa kala durkiya waa nooc iska xanuuna iyo waswaas oo laga yaabo qofkan inuu saa ku eego idhaahdo bal waanu kaasii durkayna aad nagu soo durkaysa mid baa markasta la isu agtaa uu sii yar durkaya haddana markaad ku dhawaatana uu sii yar durkaya cishadii dambe ui bal aniguna waan kaasii durkaya aduna adigu soo durkaysa taasi arrin maaha asxaabtii nebiga riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan dharkoodu halkaas ka baran jiray sida la iskugu xoqayo garbaha nebiguna wuxuu ihi shaydaanku meel ha u banaynina furja walaa tadacuu furujaati lishaytaan wey macnaha marka sidaa u yar kala kacdaa waxaan arkayaa sida maqasha yaryar ama xoolaha yaryar isagoo soo kala dhex galaya safka marka in dhinaca la iskugu qabtaabuu shaydaanku ku bixi karaya xataa haddii adiga iyo imaamkoo qura tihiin dhinacaa isa saaraysa taasina arrin wanaagsan ma aha gacmaha halka la saarayaana waa laabta xajku ma igu waajibba haddii jaarku gaajoonayo jaarkana wax sii xajkana dee tag walilaahi cala naasi xiju lbeyti man istidaaca ilayhi sabiila marka waxaygoo dhan jaarkan ku wada moosaya xajka ayaan ka tegayaa maya jaarku xaq buu leeyahay xaqiisa sii marka cunada bisil iyo taakulaynta iyo laakiin haddii waxaad ku xajida aad helayso kaagama dhacaya jaar baa gaajaysa haddaad $5,000 haysato dee xajkii wuu kugu waajibay 200 jaarka sii inta kalena kusoo xaj uberka iyo khamrigiisa iyo kaniisadiisa iyo sinadiisa iyo isxambaarka waa isxambaarkii iyo xayraankii halkan ka jiray min doofarin wa khamrin wa kaafirin waxaasoo dhani waa runtii dhibkayna haysto dee markuu qofku soo barakacay bilaadkiisii uu madaxda ku ahaa uu ka yimaado meel yaroo dee wuxuu imanayaa saqajaan iyo waxaas uu ku warwareegayo adigu qaacidad آياتنا قاعدة وسورة المائدة كسوغانا إلهي وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان سما فرقي على كعبس يسوق عشرة دنبي إيحد كذبها يسوق عشرين marka inaad kaniisadii u tagay ku saacido iyana khamrigi ku saacido halkii qooblood ku tagay bilaysigii habeenkii waxa soo dhan waxa weeye waa ithmi iyo dambi ha ku saacidi taa macnaheedu waxa kolka hore ha ku talagalin meelaha noocaas inaad u shaqo tagtaba haday la waxyaabo kula kulmaan mararka qaarkood aanad ku sii talagalin gaal de meeshiisa iskaga sita baashiisa yarada khamrigiisi ama kaniisada ka soo baxo shaarica taagan xaaladaha kadiska waa laga yaabaa in lagu dhaafo laakiin ta ku talagalka ee aad leedahay imikay barqaasan yihiin oo ay sayrayaan bahasha ee ka soo fur marka ku haga kala diiraya waa laakiin haddaad hor ilaahay 90% ama 95 haddaad wax wanaagsan ka shaqaynayso mid khamri sita mar uu kula kulmo ama meel xun ka yimi oo horay ka sii qaada taas waa xaalad gaara laakiin taa joogtada baad iska ilaalin doontaa insha Allah jumcada iyo shaqada jumcada muhiimsan jumcadu waa xaq Ilaahay shaqada waa xaq Ilaahay xaqaaga uu ka horeeyaa marka kolka horeba kambaniga heshiis la sii samayso hadii ay suuroobi weyda laakiin ma oranayna shaqada ha looga tago jumcada saddex jumca qofka ka taga qalbiguba uu malaasmayaa uu nabigu qalbigu hadduu ku malaasmana dawadin dhabeelaysa wada waalanaysa nooca sida gaalada inuu eegaanayna marka jumcada si uun loogu dadaalo oo shaqada hal is waafajiyo moobilka iyo quraanka hadii screen-ka uu saaran yahay quraanku suuriga lama galayo laakiin haddaad ilayd karayso gudaha uu ku jiro waa system-ka memory-ga dib male oo wuxuu u xafidsan yahay moobilku marka quraanka sida inuu inagu u xafidsana adigu waad xafidsantay quraankii system-kii memory-ga way isaguna uu xafidsan yahay guduhu ku qarsoon yahay marka kor hadaan screen-ka saarnay dib male casuumada xaajigan uu sheegay inaan fuqarada waxba laga siinaynin fuqarada gaar baa wax loo siinaya hadii laakiin dad kugu weyn ay jiraan waad casuubi kartaa nabiguna uu sheegay wuxuu sharuud caamul waliin yuuta biha alfuqara wa yurad anha alfuqara ala macna hadith raashiro dhan waxa uu dhib badan ka casuumada dad dargeyna waa loogu yeeray fuqaradii baahnayda ku nafaqaysan lahayd waa laga reebay taa macnaheedu ma hayna xaraan waxa weeye qof de maal qabeena hadiyad baasin karta war casuubi karta way si fiican tahay hanbada inaan la saydhin dadka baahan la siiyo baalkan kaarka isaga ah hadii uu account-ka wax ku yaalaan
waad qaadan kartaa laakiin haddii uu yahay kii amaahda ribada la saxeexayo waa xaaraan marka la soo ururiyo heshiiska saxeexaysa waa heshiis ribo waa inaanu lahayn laakiin haddii lacagtaadii kuu taalay aad ku guranayso dhib ma leh taasina waa macruuf oo idinka iga xogogaalsan maydhiga iyo weysada ma la jamcin karaa haa markaad maydhanayso dabcan istijadii baad horraysiinaysaa waxaad mar qura niyoonaysaa inaad weysadii iyo maydhashada israacinayso way isu kaa raaceen waxaa kaba sii fiicanba inaad faraxalka iyo wejigood maydha iyo gacmaha iyo masaxaadda intaad sii dhammayso kadibna aada maydhashadaadii sidaa ku raaciso way is-hoos geli karaan qofka kaafirka sidaan u qancinayaa sidaad u qancinaysaa waxay u baahan tahay aqoon waxay u baahan tahay caqiidada inaad taqaan waxay u baahan tahay shubuhaadka macnaha madmadowga gaaladu ay daliishadaan oo 12 masalaba ka badnayn inaad akhrido intood baaritaan ku samayso iyo sida ay culimadu u sharxeen in loo suulin karayo hadda halkan kama gaarsiin karo oo de waqtigiiba waa taagay laakiin shubuhaad waxa kamid ah waxa mararka qaarkood ay oran karaan daimka quraanka ka hadlayso de qofaan ilaahay ba aqoonsanayn quraankii ma aqoonsanaanayo wuxuu ku leeyahay quraanka iga jooji ilaaha laftiisa aan ogolayn be marka ilaahay ku qanciso quraankiina inaanu ka qaadan baa laga yaabaa marka mulhid weeye qofkani mulhid waa midaan ilaahay rumaysnayn sidee ilaahay loogu qanciyaa casharay culimadu ka bixiyeen dhammaantiin waajib bay ku tahay nin walba idin kamid gaal buu la jaar yahay gaal buu la saaxiibiyay gaal baa laga yaabaa inuu la shaqeeyo waajib baa ku saaran saad u qancin lahayd marka kutub baa laga qoray cajaraday ku jiraan internetka aad ka helaysaa masalooyinka caqiidada intoo si fiican u barataa waxa ku jawaabi lahaydeen ويدين قرية أخرست وهذا ما أقول على دبينا الله هذا وارثنا الله هذا دبينا الله هذا وارثنا الله هذا على كيسنا الله ينجينا بنجي عمل كنا الله أكبر شرنا الله ينجي مرادية إنه لا إنه خيرا الله ينوع معصيتنا الله ينجي بدبان مراد كنا مقبولة الله كذب تذكر حموسنا يا عاف ماذا الله وجبد أنت حموسنا يا عاف ماذا الله وجبد أنت عروتك عبنا السنة الله وصهر أنت أرساقدك عبنا السنة من حلال الله عندي حاس كعبنا السنة إلهي هو جاج قلوبتنا الله ولا عليه مسلم ميرو وذا شيء الدنيا آخرة ولا له ونكسر الله ينقلب صلى الله على نبينا محمد سبحان ربك جزاك الله خير جزاك الله خير إن شاء الله تعالى عشان إلى مركز عشان يا ديارة مركز